قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. إن القرآن لنور يتفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الموضوع سوى لألوعة صدينا كساب سنة العفة أي نسكدي دونا وحيي نكا أود كرنه إنه وقت جنائنا إن نشاجنه. كلمة العفة في اللغة العربية، ابن منظور في كتابه لسان العرب حكولي عفادة وحلي دابولة الكف عما لا يحل ويجمل، وشوك سني لقى شوك سده وحي أن حلال أهين أما أن قرح بدنين، يعني وحان مرؤادة كفي عينين ما حلال هينو لغتشوك سدو مر لبادو حورنا يا العفة النزاهة وردور سنان بالله إذا هذا. والعفاف هو الكف عن الحرام والسؤال من الناس بولي. عفاف كان وحا الله إذا حرام تو لغتشوك سدو إيا سؤال شدتكو اللي اسكد دايو. إلهنا سبحانه وتعالى قرآن كواك كله وليستعفف الذين لا يجدون النكاح. معجم الوسيط علماء قرطية وحيليين عفض اللغة هان وحل إلى هذا ترك الشهوات من كل شيء، شهوات نفس قردن أو لغتقه وحسي غالب كن غطيب وغالب في حفظ الفرج مما لا يحل. سيدا غالب كائن تبدن وحلوغة جيدا بولي هدا فرجك والله دوره. علماء المسلمين ترمينولوجيكا ما يربحين تكورما إيناك مفوغا معناها اللغوي كائن يربحين تشيغيس. إمام الكفوي وحليا العفة هي الكف عما لا يحل. ورك مركا لصاد وضوبه عفاد وار دور سنان با وقود دو في صوماليا انكستو كلمة بدانو عربي يدامان تود مارك الله وحلا تفسير يار دور سنان تالغو تلمامو إحسان كاكا مدي يار ايكا لو بدان لغة عربية دو كاكو دبالاران تاي لغة صوماليا لكن ترجمة دو قود دو حكم دو مارك اينا انو عفاد كو تلمامنا دور سنان حقير دور سنان اسا مارك وار دور سنان قفك فرجيسة يا عرب كيسة يا إشيسة يا قعنتيسة يا علوشي سباية دور سنات. ولذلك بقى علماء إلى خلق مركة عفادك والرميان أفرت أقوى وين إيسوهس قليان أصول الأخلاق وردن بي عفة متكمدت وأبواب بضن ومركة أخلاقيات كإسلامي كمدة أياد دمان تدوح لسوهس قليان باب العفة مركة لك والرميان. إمام الماوردي رحمة الله عليه سنو حكوت الماما يا عفضه والله من نوع بوليه مدوح الله إذا بولي العفة عن الحرام حرام العفة عن المحارم محارم تقول لك دور سناده كلا بادنا
والعفة عن المآثم بولي دنبيض ولا قد دور صناده لبضو هذا نسيك على شرح يا وحلي العفة عن المحارم معنى هدو حويان بولي فرجك الله إلاليه إيا عربك أولا دوره وفرجك قد حارانك إلالي سيد قال ما حاران وقد كفقاتي إيه عربك أغا وقد عرضي قددك مسلمين تأما شرفتي قددك مسلم كي وكار نبات قاله إذن هدين السيدان إلهنو عفد ووح اللالي وحي الزينو حن نميم نمو بين شاقيد اسكو الدر وحونا وحي كسور جيدا وحي نغانا يعني معنى العفة ولبا وقيبتي كواده محارم تهي تاسي قيبتي هذا اللبادنا وحويا بودا العفة عن المآثم وحيا باد دنبي قول لقد يرادو دنبي هل كان لشيقي يبولي يدو نوال لبنوع والمجاهرة بظلم إيه الإصرار بخيانة والله بدأ صوت كديرات إن هذا عضي ستة ظلمية متجبر دتك ظلمية أو ظالم أو مغضى إن النقطة سيدا نمانك طغاة دايو مضح دايو كواسا إسميا دتك حوغة يوحو دكو قادان أما تاسو لغا دورصده أما إيادو لغا دورصده بيليين خيانة دا ظلمية ما أودي دي لكن ظالم كلا تهيو سر إيا خيامة إيا قالين إيا توغن ما كلا دوحكو دا لبدا سو لغا دور سارادو ايا اهبوليي العفة عن المآثم اذا وركا مركا انو اسكو سو دودوبنا وحو شيغيا عفة وا دور سران مركا كواد او اد دورتيد وحي حارانا اناد كديراتيد او اوغو هورايو فرجيغاغا اناد الاليسيد او زينه اي خوما اي وحي لا نوعه اد كدروغتيد او كو خيغو عربكاغا اناد الاليسيد او ددكا مسلمين تا عرضيقود وكان بدقاله شرفتي دودة إيا ماموسكود وكان بدقاله وكا صدحادة ظلميقا إنا دافتيد وقف عن دادك ظلمين وظلميقا كر ظلم مغضلة إيمانا دنقوتيد خياما إيا وحا قرصونا أتكا دروكتيد وحا صعدنا الله اسكود دارو أيا عموما عفا الله إداد في الاصطلاح بيليه ولبا وحيلين تمام العفة مركا للرادين أيوه وحيكو دم ما استرانتا إن اي قعانتا دو دور سناتو وعربكا قو دور سناتو وإشا دو دور سناتو ومقلكا قو دور سناتو عربكا قو ينو دور سناتو استهزائية صخرية جيس جيس إيا بساس نمو إيا حن إيا عربكو أدتك كوم مدو إيا النميمنية درال النمو إيا مقعيادة حنحنو أدتك وحاسو دان عربكا قوينو كدور سنادو كالبادنا وإيش أدوين الدور سناد طبا إداه دينو شهوة نفسية وحاي إشو راع دور دان إنادي شهوسو قلابتي كسادحادنا بإليين وإن مقلكا قو دور سنادو وحاحن إيا دقيسي قيس وحاسو دان إنادك تكتب إذن عفادو هدين السيدة وشرحنا وموضوع آدو بلادم بنقنية هدين عرفق السيدة وكسو حدية وقدبننا وآه انت بادن شهوة نفس وآه بادن تفرجيغة إيه تباطلغة مرارك قار كودبا إن لغا دور سنادو قرآنك إلهي سبحانه وتعالى وحكوت المامية marka laga waramayo dadka muslimiinta faqrada xishooda wadadan waxaysanin laakiin hadana ka xishooda waxyaabaha qaar kood lil faqara alladina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al jahilu aghniya'a min at ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an nasa ilhafa wama tunfiqu min khairin fa inna allaha bihi alim صدقاتك يا وحب بحين إنسان وحب حق لبا إلهي لفقرة نفتو ذا وحب استي إلهي درتي التجارة يا وحبتونا أنا كشرين يا وحب جرتدو أي مودو دور سنانتو ذا درتود إن أي غنيهين الجاهل يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف التعفف والتكلف لغص ما يو عفا إنو قفك الرادية إنو دور سناده إيضا وحيا بيكو كلف لها إنو الله يما دائيالين وقفك سؤاشك دور سناده
waxaa kaloo ka mid a qur-aanku uu ku tilmaamayaa qofku maalka caamka ama maalka agoonta iska ilaaliya. Agoonta waxaa la yidhi wuxooda iska dhowra, waman kaana haniyan falyastacfif baa ilaah yidhi, ninkii wax haystaa xoolahooda cafaafa ka dalbo, yuu waxba ka qaadanin. Waman kaana faqiiran, qofkaan waxba haysan xoolo agoonna haya, qasab ay tahay xoolahan si aanay u baabiinin ugu shaqeeyo u xoojiyo, kaasina falyakul bilmacruufi baa la yidhi, wax macruuf ah ka cuno. Maxaad u malayn xoolaha ummadda oo dhan ka dhexeeya afar agoon wuxood haddii lagu yidhi iska ilaali, milyan dada iyo shan milyan oo dada wuxooda ka waran. Soomaalidu waxay moodaa xoolaha dowladda iyo meelahaasi iyagaa ka dembi badan, malaha waxaa kuu dhaanta adigoo qof qurabooba, waayo qofka qurabariga saamax baad odhan kartaa iyo mar dambaad u keeni kartaa iyo wuxuumaad samayn kartaa. Laakiin umma kaamila wixeed haddaad cunto dhulmido, oo weliba tan imikuu yahay marka horena in badan oo ka mid a in dhulmiba dadka lagaga qaaday, haddaad taasii cunto marka horeba cashuur iyo baliya baas lagu soo ururiyey, waa mushkilad aad u weyn. Ilaahay wuxuuna leeyahay xoolaha hala iska dhowro. Cafiifnimadu markaa inaad calooshaada waxa gelaya dhowrto, carabkaaga waxaa ka soo baxaya dhowrtid. Nusuus badan oo qur-aan iyo xadiidta baa ku soo aroortay, laakiin kuwaa waan guud marayaa, oo waxaan u guud marayaa ma badinayo. Axaadiista ku soo aroortay waa tiro badan tahay, laakiin waxaan u gudbaynaa cafaafka kale ee inta badan dadku ay u yaqaaneen cifada marka laga waramayo. oo waxa ugu badanee cifaafnimada dadku u yaqaanaa waa in shahwatu nikaax, qofku inuu zino iyo wixii la xidhiidha ka dhowrsanaado. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yughnihum allahu min fadlih wallahu waasicun caliim walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yughniyahum allahu min fadlih. fii suurati nuur ilaahay wuxuu yidhi waxaa u guurisaan kuwa aan haween haysan ama haweenka aan ragga lahayn, dhallinyarada u guuriya baa la leeyahay, rag iyo dumarba. ciddii aan xaas lahayn, ninka aan xaas lahayn ama gabadhaan nin lahayn u guursha baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, hadday fuqaro yihiin baa ilaahay yidhi ilaahay baa qani ka dhigi doonee. oo qofku baahida bini aadamnimo bay ka mid tahay, siduu cunno ugu baahan yahay ayay inantuna nin ugu baahan tahay, ninkuna gabadh ugu baahan yahay. maadaama ay baahida bini aadam ee caadiga ka mid tahay, ilaahay wuxuu leeyahay bulsho ahaan dadkiina muslimiintii wa ankixuu u guuriya, u guuriya baa la yidhi. oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay war dhallinyarow, ya macshara shabaabi man istataaca minkum ulbaa'a falyatazawaj, dhallinyarooy ninkii guursan karaya ee reer wax lagu samaysto samaysan karaya ha guursado, waayo fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, kaasaa ishana u dhowrsoon farjigana u dhowrsoon. ciddii aan awoodina baa la yidhi ha soonto, soonkaa dhufaan ugu filanay. nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaam tirmidi iyo ibnu maaja iyo nasaa'i ba wariyay, xadiidka hore isagu saxiixu ku yaallaa, sheekh alalbaani xasanka ku tilmaamaya wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, thalaathatun xaqun cala allaahi cawnuhum, saddex ilaahay baa subxaana wa tacaala korkiisa saaray inuu u gargaaro, waa saddexdee. almujaahidu fii sabiili illaahi buu nabigu yidhi, ilaahay dartii qofka u jihaatamaya ilaahay baa ballan qaaday inuu u hiilinayo u gargaarayo. walmukaatibu aladii yuriidu aladaa, kii mukaatibka ahaa ee raba inuu wax iska bixiyo, addoonkii heshiiska la galay ninkee yidhi wixii baan iska bixinayaa ee xorriyaddayda isii ee shaqo tegey, kaana ilaahay baa u hiilinayo isna ka bixinaya. ka saddexaad nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wannaakix aladii yuriidu alcafaaf, iyo ka guursaday
ee raba inuu dhowrsanaado kaana ilaahay baa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Ka guur u galay inuu dhowrsanaado. Idan shareecadu waxayna faraysaa in rag iyo dumarba la guursado haddii la awoodi waayo. Shareecadu waxayna faraysaa waliyastacfifi aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Waliyastacfif, ha dhowrsanaadaan baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan nikaax helaynini, kuwa aan guursan karaynin, waa maxay xalkiisu? Ma inuu suuqa galaabaa? Haddaad awooddaad ku guursato weyday, shareecada islaamigii marnaba kuuma fasaxayso suuq gal. Shareecadu waxay leedahay ha dhowrsanaada kaasina, ilaa iyo xataa yugniyahum allahu min fadli, ilaa iyo ilaahay subxaana wa tacaala uu qani ka yeelayo. Haweenkii xataa dumarkii waaweynaa ilaahay wuxuu leeyay walqawaacidu min annisaa illatii laa yarjuuna nikaaxan, haweenka gaboobay ee aan guurba rajaynaynin, falaysa calayhunna junaaxun an yadacna thiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina, baa ilaah yidhi. Dembi korkooda ma aha maryaha tirada badan leh inay qaar iska dhigaan iyagoo aan ziinadooda soo bandhigaynin. Haddana ilaahay iyagana wuxuu yidhi waan yastacfifna, inay dhowrsanaadaan oo aanay waxbaba ka muuqanin, ayaa khayrun lahunna, iyagana kaasaa u khayr badan. Idan shareecadu waxayna faraysaa dhowrsanaan. Dunida maanta aynu ku noolahay, dhowrsanida laba ra'yo kala gedisan ama laba dariiqo kala gedisan baa loo maray. Dadka badh oo dadkii hore u badan iyo kuwa imika joogaba qaar ka midi waxay arkeen dhowrsanida si dhowrsani ay u dhacdo qadiyadii nafsiga ahayd intay ka baxeen, oo ah dadka in caqiide iyo diin la baro iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo qaab nololeed. Rag iyo dumarba ay u dhowrsanaan karaan may marine, waxay mareen qaab ah. Mathalan Yurub waxaa ka jiri jiray waxa la yidhaahdo xizaamul cifa, suunka dhowrsanida, suun la yidhaahdo, oo siiba alquruun alwustaa buu aada caan u ahaa. Talyaaniga meelahaasoo aada ugu caan baxay asaatirtoodii uruu ugu jiray, laakiin quruun alwustaa wakhtigii ay xuruub saliibiya aadka u galeen, dagaalada muslimiinta ay ku soo qaadayeen, ayaa raggii safrayay wixii waxaa la yidhi dumarku si ay u dhowrsanaadaan maxaa la sameeyaa, xizaamul cifaha loo talo bay yidhaahdeen, suun ama maas ka samaysan ama xadiid bir ka samaysan oo dumarka intan dhexe iyo intaa loogu xidho, oo qafil dhinaca laga sudho qafilma, oo dabeetana ninku furaha qaatay u sameeyeen iyadoo cifo la raadinayo. Xizaam alcifa baa la odhan jiray 14th century-gii meelahaasoo aada u faafay. Xataa gabayagoodii weynaa ee Faransiiska ha Voltaire waa kii lahaa gabay buu leeyahay qasiidatul qufl la yidhaahdo, qasiidada qafilka, oo kaga waramayo qof dumara oo dhalinyaro oo nin oday guursaday oo markaa qafilka u samaystay. Waa nooc min alximaaya ay u arkeen inay isku ilaalin karaan. Xataa casrigan dambe qaar Yurub lafteeda qaybo ka mid a dib u soo nooleeyey, oo waa 1987 waxaa la tilmaamayay nin ka mid a nimankan wax tumee biraha sameeya oo Ingiriisi inuu leeyahay ilaa 50,000 oo suuno noocaasaan iibiye, oo ay iga qaateen buu yidhi Faransiiska iyo wilaayati almutaxida iyo Beljika ugu badan buu leeyahay qoladan suumamka ka iibiyey, Faransiiska iyo Maraykanka iyo maxaa la yidhaahdaa Beljik, Belgium iyo kuwaasaa ugu badan. Bale casrigan 2000-kii Belgium waxaa ka dhacaysay inay suumanka uu ninu haweene intuu ku xidhay booliisku soo qabtan iyo waxla, yacni qisas aada u tiro badan. Oo xataa iminka ay marinayaan isagoo elektronika oo inta laysku xidho number lagu xidhaya ama saatan oo qafilmaya oo uun loo sameeyo meel yaroo ay ka kaaji karto ama caynka, laakiin qafilka uu ninku qaadanayo waxaa la mid a kaasi waxaydan ugu qoslin waxaa la mid a alkhitaan alfircawni, kan soomaalidu samaysay gabadhaba ha la tolo
يان يدنا عيدا بالله وان نوع كم يدنا عفا للرادينية دور سنبا للرادينية مركاين انتو ساي ودور سراتو فراعنا دي هور الدوار كاسي مرين شرتي ولا تولي شري النوبيين تا السودان تا قار كم يدا قار كم يدي السلسلات بي كحولي شري صومالي دا وحا صور دمنا يقونا خياطة با استعمالا إن لطوله او قبرنا يدو لور رادينية ناي عفا هشو ولي عفادة بن آدم كوشي عليها حتى أمريكا كمان تهدى وحكم ده منظمات الزواج الأبيض اللي يرضى الغفا فيه مثلا وست فرانس جريدة الله إلادة وحي قريسي منظمة ومريكا كلها الله إلادة برنامج تربية من أجل العفة قبل الزواج أي سمايين وجائسة تبنكن أو دولار إن لسيه إن أنا إنك إسكور سريا عدية إن أنا إسو قلمونين أما إن أنت يدو بكرد الله أركول لغورس دو عفيفة جائسة طبان كنو دولار إن إليه ده غالة جريدة دو غرطي وحي إليهين إلا يو أكتوبر 2008 كي لما هيب إليهين ولي عد جائسة دكو قوليسته قف عفيفة للاقي جائسة دعيدكو قوليسته منظمة ده إن لحوشية دراد ديد يوحي اللمدة حتى الدولة ده مريكان شن مليون دولار بيكو عاوسي سي عفيف نمدة سيلو الراديو يعني وحنا لنا عفاضه وقرح بي بن آدم كوضة طهي لكن قاب كله هلي لهابا للاقيه قول يا قاركود نفريق كلو كوا كسو هرشيد وانت بدن كوا ثقافة دو دو ينسو قادا يقو حيدا دين إشباع الرغبة وردتك هلا سخوف الصحو هلا درقيو مركاسي بهشو جوك سري سابي دا دين دبتنا وحي واركين سكول لدا وحن لغودي كون نبال لقيبيا كنبال لوضا ardaga ama inanta ama inanka school dhigta ee dugsi dhexe soo gaaray ee aan tijaabin qadiyada tan suuqa galini wuxuu u baahan yahay tabiib nafsi ah in loo diro kabti iyo uqad nafsi ah iyo psychological problems ba haysta why not at saahib iyo leeyahay wada maaynka kan loo diro khabiir maxaya cilmi nafsiga ku takhasuso qofkan balada haysta ka saara balada haysta way inaanu zina samaynin iyaguna waa group kale oo xagga kan u socda waa group kan inooga warrama nolosha oo dhan caashaqa ka warrama TV gar iyo jariidadan iyo heestan iyo heblaayo waa ku jecelay dad lagu celcelinaya wax kale sheegi maysan inta ahayn kooxdaasi la group yi ka ku heesay iyo ka u tumay iyo ka faafinay iyo ka TV gale iyo ka jariidada le wax oo dhame و جروب کا حمها فافینه یک می دی. جروب کا کنی وحی قبایل الله قرآن کو حکولی. و الله يريد أن يتوب عليكم و يريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. الله وحر ربابا ليرين يدك توبة أقبله. و يريد الذين يتبعون الشهوات بايل هيري. كوا إياه الشهوات نفسك الرعرع كوحدة سنة ينوحي دون يان محي أن تميل ميلا عظيما بايله هيد إن وين نوى عطان إن حرف وين يريدون كل عاصوغة قشان إلهي قرآن كو حكولي إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة ما ها إن الذين يفعلون الفاحشة كو الرب مينو كوا الزنيستي يزناد يكوا كو الرب مينو وحن كو الرب مينو كوا شعل وحنفافان وضع كوى إلهي وحولي إن الذين يحبون كوى شعل أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إن حمه كل حفافضتك مؤمنين تا كوى أن دل يرده وهي سيئة وشلق عالية شعيل يغوضون كوى سي إلهي وحولي وحي إلهي لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة وقرآن ما هو ورودات يعني الرأي وداد بايرية وداد باعين كلي بابك كورب منه وحين كورب من آيات كقرآن كيقف ولبا أخري كرا في سورة النور كتالة إلا يحول قوة شعل إن يفافتح مه فاحشده زينده ما هكوة سمين يهد كورب منه إيوا قول هذا شعل وحكانين فافر دل يرد سلاح قشو دل يرد النادية هلو سمعيو دل يرد هكو لانتور دل يرد حوار هسمعيسو دل يرد هاي ستي مادو هبلا قريقا هلقا سو سارو تدكو سوقا هاي سكبرتو جامعة دا كوا كوح دا موضبا إلهي دا وحاچ عالي وحي ليين با إلهي دا عذاب كل البي الدنيا آخر با ليين با قرآن كتل ماما إذن أيها الإخوة
dadku waa qayb kuwa jecela oo iyagu waxaan faafinaya iyo qayb rabta cifada oo dhowrsoonida rabta, laakiin garan la siday dhowrsoonidu ku iman lahayd oo qafillo iyo dawaar iyo waxaasi u weecday si loo helo cafiifnimo. Taana maaha. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka asaxay wuxuu leeyahay, faaxishada iyo zinada iyo waxaasi duul kama soo dhex baxaan ilaa iyo ay iclaansadaan. iclaanku waa maxay? Waa faaxishada in wax fiican laga dhigo, inan iyo inan intay halkan ka heesaan inay waa ku jeclaya waa ku jeclaya cawa un israacnadu waa inta un heesto hees wax kale ka warrabaysa miyaad maqasha? Waa in yaro naadira midhmidhka yaro qoomiga iyo waddan iyo wax ka yaro warraba mooyaane inta hees u naqaana hadda waa inta tan. Faaxisho meel kama soo baxdabaa Nebi Maxamed leeyahay ilaa iyo ay faafto zinadaasi ilaa ilaahay wuxuu ku dhex faafiya iyagana xanuunada faafa iyo xanuuna aan duulkii iyaga ka horreeyay aqoonin iyo xanuuna duulkii iyaga ka horreeya aanay aqoonin. Xadiidkan oo ka sugan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa qudhunkani markuu bataba xanuunada ka dhashaana inay sii tiro bataan oo faafkana sii tiro bato. Ayuhal ikhwa, waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan cifada iyo dhowrsanidu inay tahay wax bini aadamku uu jecliyo akhlaaqda fiican ka mida inta faasidka mooyaane. Sidee lagu heli karaaba isweydiinta le markaa? Cifa siday u iman kartaa? Seebaa dadku cafiif u noqon karaa? Waxay isweydiinta le waxay tahay in la isweydiiyo. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa dadku inay dhowrsanaadaan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dhowrsanidaasi in laba mid uun lagu helo: dadaal uu qofku dadaalo oo mujaahada loo baahan yahay, iyo wixii la halmaalo oo lala yimaado, amase maahe in dadku ay guursadaan. Dariiqa koowaad waa guur. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhallinyaro guursada, war ninkii dhallinyaree guursan karo guurso. Wuxuu Nabi Muxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka naakixee guursada isagoo raba inuu dhowrsanaado ilaahay baa ballan qaaday dushiisa saaray inuu qofkaasi u gargaarayo. Sidaa awgeed waxaynu leenahay dadku wuxuu u baahan yahay siiba dhallinyaradu thaqaafada dhowrsanaanta inaynu dib u faafinno oo dadku inuu dhowrsanaado. Qur-aanka tusaaleyaal ku jira baan iyagana soo qaadanaya markaa. Oo nin kastoo dhallinyaro ah ama inan kastoo dhallinyaro ah oo ka tagta cafiifnimadeeda aakhire inaanay xujo helaynin, dadkaa fasaaday iyo naftaan xijin kari waayay iyo waxaasi inaan xujo lagu helaynin. Ka koowaad waa qisatu Yuusuf calayhi salaam. Nabi Yuusuf, ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in gabadhi isu soo bandhigtay, waraawadatu allatii huwa fii beytiha. Qisada Nabi Yuusuf ee Alla subxaanahu wa tacaala ka warramayo, waraawadatu allatii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat ilabaaba waqaalat hayta lak qaala macaada allahi innahu rabbi axsana mathwaay innahu laa yuflixu adh-dhaalimuun. Qisadani waxay sheegaysaa Nabi Yuusuf oo nin ah oo dhallinyaro ah oo aan reer lahayn oo addoon ah. Addoonku yacni waxaan uga jeedaa qofka xorta ahi ceebtu siday u qabato addoonka uma qabato, addoon ah oo gariib ah. Qofku markuu joogo dhulka laga wada garanayo, imika inan iyo inanta wada socda halkaa wada maraya, daday garanayaan hadday soo arkaan midba dhan buu isu xulubaa, kaanama aanay wada soconin, waa mujarad laba qof ay garanayaan inay arkaan. Ama dad gariiba hadduu iska dhex maro waxaa laga yaabaa inaanu inuu dad bini aadam bay yihiin aanu iyaga keergarayn. Idan Nabi Yuusuf nin buu ahaa oo raggu dumarka sooday u jecel yihiin. Waxay yidhaahdaan daraasaad ay sameeyeen waxay sheegaan
ninka intibaahiisa waxa ugu badan soo jeediyaa bay dhahay waa laba shay ayuu baxthi ninku tilmaamay waa xabaasha markuu yimaado maskaxda qaybaa shaqaysa bay dhahdeen qofku markuu geerida iyo waxa arko gabadhi hadday ka soo baxdaana waa qaybtu way shaqaysaa bay dhahdaan waa labada intibaahiisa ugu badan soo jeediya ninka walidaalik bay shayaatiinu linsiga dunida jooga wax kasta oo nin soo jeedin karaa gabadha la saaraa gabdhaha ragga kabahoodu way siman yihiin gabdhaha kabahooduna waa maxay waa la taagaa soomaha waa la dheereeya si ay u dheeldheelido waay ninkaa dheeldheeliga jecel gabadha kabteedu way sanqadhaa hadday gabadha xaggaaga dambe marayso qodhob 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 baad maqlaysaa ninka kabihiisuma sanqadhaan waayo waxaa la rabaa inaad soo eegto gabadha dharkeedu waa wada moodo mid dacalkan jeexan mid dacalkan khamiista mid soo baxayo mid jimcaha soo baxayba waa la wadayaa ninku male khamiis wax soo baxayo jimca wax soo baxay waayo isaga wax weyn maaha gabadha waxa laaliya waxay intibaaha soo jeedinaya idan ninku asliyan buu dumarka uu dhankooda u janjeedhaa idan yuusuf nin buu ahaa waa mar labaadee dhallinyaru ahaa oo qofku markuu gaboobo dee waxaaba iska soo yaraada doonista dhammaanteedba sida daraaddeedba qofka doonistu ku yartay hadduu haddana dembigaa ku dhaco odayga zinaysta wuu ka xun yahay dee dhallinyarada zinaysata laba sababoodba uu ugu xunyo wuxuu ku jiraa kuwa aakhiro ilaahay aanu la hadlaynin shaykhun zaan wuxuu ku mid yahay saddexda qof ama kuwa xadiidku tilmaamayo aakhiro inaan ilaahay uu la hadlayno uu naxariisanaynin isagoo odaya buu haddana bale kale sii sameeyey isagoo muxsina inta badan waa yeelku waa nin guur soo maray xalaala idan dhallinyaru ahaa yuusuf addoon buu ahaa nimaan guursan buu ahaa gabadha gurigu kula noolaayo guri meelay ka maqantay ma aha guriga way xidhxidhe waqallaqat ilabwaaba baa ilaahay yidhi albaabada iyo daaqada ayaa meesha dhan way giijisa oo waa meel aan cidiba joogin waa labadoodoo keliya gabadhu waa daatu mansabin wa jamaal bay dhaha ama daatu nasabin wa jamaal waa gabadh qurux iyo boos sare isku darsato dee waa imraatu alcasiis boqoradiiyo meelahana wax la yaqaana had iyo goor dumar qurux badan leh inay guursadaan waayo waa maladaati alxayaatkay raadceeyaan waa gabadh qurux badan oo sulaykhiya waxbaabay mufasiriintu sheegaan gabadh qurux badan bay ahayd baa la yidhaahda waxaa intaa u raacda iyadaa daba ordaysa oo gabadhu markay xishoodka dhigto waa khatar iyadoo asliyan la yidhi nebi maxamed uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam maana rag wax dumarka caqli yar oo haddana rag ka legdi og baa la leeyahy naqisaaduddiin waa caqli haddana waxaa la yidhi nin kastoo xaasim oo caqli badan hadday u faydfaydato meel daran bay kaga soo hadhaysaa sidaa daraaddeed haddii haweentii iyadu xishoodka dhigto oo inta badan zinada waxaa laga yaabaa inuu ninku afka ku ballaadhiyo doonistu xaggiis ka timaado laakiin hadday gabadhuba bilowdo oo iyadu xiriyato waa bale kale nebi yuusuf waxaasoo dhibaa wada qabsaday mar qurah haddana wuxuu ise soo taagay macaad allah waayo aakhiru xasuusan yihi waxa dambeeyuu ogyihi rabbigii inuu arkaya buu ogyo daalacanayo haddaad waayeel iyo uu dadkan ka xishoonaysay ilaahay ku abuurtee ku khalqay ee ku naxariistee ku nimceeyey ee ku nooleeyey caafimaadka ku siiyey ee arsaaqdiisii iyo wixiisii intaad ku kibirto aada haddana wuxuu mamnuucay u kacaysu ka xishoonayay macaad allaahi buu ise soo taagay ilaahay baa ka magan galay buu leeyahay taasi bale way hadiday waxaaba la yidhi waa lagu xidhi bale inta dumarkii oo dhan laysugu yeedhay ayay faraha isku ogooyeen oo dabeetana waxaa lagu raacay gabadhii wax laysku ceebeeyaba inaanay ahayn ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qad shagafahaa xubba waxay dhahdaan waa xuubka wadnuhu markuu dilaacay sheegaan waxaasoo dhan iyadoo ay ku dhaceen ayuu dhowrsanaaday nebi yuusuf taasi waxay daliil u tahay qofku hadduu caqiido suuban haysto aakhirana ka fekerayo rabbigiina ku xidhan yahay inuu ka guulaysan karo masaa'ilkan inuu ka fogaado inuu ka guulaysan karo qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa inan gabadh dhallinyaro ah oo iyana dhowrsanaatay oo cibaado badnaatay
oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku xusay dhowrsanideedaasi. markii nebi yuusuf la tilmaamay inuu isagu istaagay mowqif ah rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, nebi yuusuf isagu halkaasuu istaagay, ma aha zino qura inuu diiday, waa zino iyo xadhi kala dooro, gabadha boqoradda caynkaasa inaad la tumato iyo in xabsiga lagu rido, maaha in layska kaa sii daayood xor ahaato, in xabsi lagugu rido oo weliba xabsi boqortooye ah oo boqor hadduu ku xidho ayaa kaa soo dayn, dowladda cid kaloo loo ashtakoodaa ma jirta dee, ninka u sarreeya hadduu ku xidho cid kaloo dambo loo ashtakoodaa ma jiro. Idan xabsi la filayo inuu ku abaadi doono ayuu wuxuu ka doortay inuu zino ku dhaco. xumaanteeda qur-aanku tilmaamaya markaa. nebi yuusuf wuxuu leeyay rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, ilaahow xabsiga agtayda lagaga kaalgacal badan yahay waxay iigu yeedhayaan, rabbigayow haddaanad adigu iga weecinin waxay iigu yeedhayaan, asbu ilayhinna waakum min aljaahiliin buu leeyay. ilaahay buu kaalmo weydiisanayaa in alla dhowro subxaanahu wa tacaala. qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها وقبل إلهي قرآن كنت المام يونو الدورتي ملائكة محي كنت لي إلهي باكو الدورتي بأل ليلي إن الله اصطفاك ربك الدورتي الله تلمام يا إيه اسجدي واركعي واغنتي بالله تلمام إن سجود إلهي وعبادي ستو كل واتو ammaanta ilaahay qur-aanka ugu sheegay waxaa ka mid ah inay allatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wakutubih wakaanat min alqaanitiin, farjigeeday dhowratay. ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in nebi aan aabba lahayn iyada la siiyo, iyadaa ninba u baahan nebiyullaahi ciisa in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyo. ayuha alikhwa, waa la dhowrsanaan karaa markaa. axaadiis badan buu nebigu inoo tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam oo dad dhowrsanaaday ah. maalinta qiyaamaha ee cadceedu soo dhowaato, ee dadku qof waliba dhidido, ee naftu haysato, ee dadka la xisaabayo, oo la taagnaanayo konton sannadood, 50,000 caaman ayaa la taagnaanaya meesha tan. iminka dunida imisaynu joognaa? sannado yar soo maaha, adiga cimrigaaguba waa 76 sannadood ayaaba dadka badh ka daaleen oo leeyihin waan ku daalay dunida. 50,000 oo sannadood baad qiyaama taagnaan doontaa. 50,000 ee sannadood qaar baa cadee taagan, oo qaar baa cadaaban, oo qaar baa xulo ku durdurinayaan, oo qaar baa dhib kala haysataa. inta dadka la xisaabaya waa inta aan janni iyo naar la gaadhin baynu ka warrabaynaa, iyo jidkii siraad iyo meelaha intaan laysla tegin. 50,000 sannadooda la taagan yahay, nebi maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dad iyaga carshu raxmaan harsan doona, carshu raxmaan dad harsan doona. dadkaa waxaa ka mid ah imaam caadilah soomaaha, waxaa ka mid ah shaabu nashaa fii cibaadati illah, wiil dhallinyaro ah oo ilaahay cibaadadiisa maxay ku barbaaray, yacni dhallinyaro inuu boodboodaabaa laga eegayay oo dhaqan xumaado sida dadku u badan yahay, laakiin hadduu wakhtigaasi nafta xijin karo ilaahay baa u ballan qaaday inuu maxay carshu raxmaanka 50,000 sannadood qolada harsanaysa inuu ku jirayo. waxaa kaloo ka mid ah nima u yeedhay baa la yidhi imraatun daatu haye, nimay gabadhaasi u yeedhay nasabka iyo mansabka iyo jamaalka iyo waxaasi leh, gabadh magac iyo maamuus iyo quruxba isku darsatay ay u yeedhay oo ku yidhi maxay inii akhaafu allah, ilaahay baan ka cabsanayaa. waa qof cafaafa, qof dhowrsoonaaday cafiif, alcifa abaalmarkeedu waa maxay? waa 50,000 sannadood oo bini aadamku qiyaamaha waran yahay oo la wada calaacalayo inaad adigu carshu raxmaan harsato kulka iyo dhibta iyo mushkiladda rabbi ku dhaafiyo ayaa abaalmarkeedu yihi. adduunka waxaa la tilmaamayaa cafaafnimadu inay tahay waxa ilaahay farajka ku furo. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay 3 nin oo dhallinyaro ah
saddex nin oo intay buur galeen iyagoo lugaynaya roob helo, dabeetana buur god galay oo dhagax ku dumay, oo dabeetana ilaahay ku baryay nin waliba wixii camalkii fiicnaaya uu sameeyey, oo midiinu waalidkii u samafali jiray, waalidkii inuu samafali jiray ayuu rabbi ku baryey, ilaahay dhagaxiin buu fayday. Oo midi wuxuu ku baryey rabbigii ammaano, inuu cid shaqaalihii kharashkiisii uu kaga tegey oo uu badiyey oo dabeetana xoolihii oo tiro batay uu ninkii u shaqaynayay siiyey, ammaanada inuu galay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagaxiin kale ka fayday. Ka kalena wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu inaadeertii oo qurux badnayd buu muddo daba socday oo isku dayay inuu gabadha tan helo, way diiday, waa dambaa abaar iyo dhibaato heshay, iyadoo baahanoo baryootabaysay u timi. Dabeetana carabkuu ka soo riday, wuxuu yidhi xoolo badan baan ku siinayaa haddaad maanta ay aqbasho. Baahidii waxay keentay gabadha tan inay jabto oo ay isdhiibto, isna xoolo badan oo nuskiilo dahaba ka badan ayuu u sheegay. Kadib markuu isyidhi xumihii samee bay waanisay, ittaqi illaaha baa tiri, war ilaahay ka baqo oo farjiga kan bikradayda ha ku jabinin, waxaan sharcigu kuu bannaynin. Wuu naxay, ittaqi illaahi daasi qalbigiisay gashay, dabeetana faruhuu ka qaaday, gabadhii dahabkiina wuu siiyey, xumihiina wuu iska daayay. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhagaxa intii hadhaa laga faydey way kasoo baxeen. Idan cafiifnimada balaayada adduun baa lagaga baxsadaa, balaayooyinka dunida qofku markuu cafiif noqdo ayaa lagaga baxsadaa dhallinyaro. Bal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qiso dadkii hore ah, xadiidu Jureyj, axaadiistan sheegay oo dhamma waa xadiis saxiixa. Xadiidu Jureyj wuxuu sheegayay nin caabida oo dadkii hore ka mid ah, oo dadkaba intuu iskaga tegay sawmaco samaystay oo sawmacada laba daba ka dhigo xagga sare ku cibaadaysta, ayaa hooyadii u timi, dabeetana salaad buu ku jiray. Hooyadii baa u yeedhay, yaa Jureyj bay tidhi. Dabeetana wuxuu yidhi hooyo iyo salaad, salaaddii buu iska watay. Maalin kale ayuu timi, haddana sidii bay u yeedhay, salaad isagoo ku jiro, ninkani salaad unbaa buu taagan yahay, salaaddii buu iska waday. Mar saddexaad bay u yeedhay, salaaddii buu iska waday, islaantii way ka cadhootay, way habaartantay. Ilaahay uu xambaryay bay tiri, alla adiga wejiga dumarka xunxunaa ku tuso. Waalidka waxaan kula talin lahaa inaanay caruurta habaarin. Habaarkaygu aniga biyaa looga dhigay waxba lagama dhigo, balaayuu noqdaa. Waxaa dadka dhib haysata habaar waalid baa u badan baan isleeyahay. Xuquuqda waalidkuna, waalidkoo la ixtiraami waayo, warkiisa la dhegaysa waayo, ninkani waa salaad wuxuu kala dooranaya salaada, laakiin sunna ahayd salaada waajibka lagama baxo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaliq, salaada waajibka cidna loogama baxo. Ama salaad sunna ah haddaad ku jirto oo hooyada halka ka yeedha ama abaha yeedho, waxaa kugu waajiba inaad haya tidhaahdo iyaga inaad ajiibto salaada ka baxdid. Sunnaa la wadi maayo, salaad baan ku jiriyo warkaasi ma jiro. Hadday salaadu halkaa ka yeedho adigoo salaad sunnaa iskaga jira, waa loo jawaabaya. Hadduu aabba yeedhana waa loo jawaabaya. Jureyj wuxuu isku adkeeyey salaad, salaad buu ku caasiyey hooyadii, way habaarta, waxay tidhi ilaahay waxaan kuu baryay dumarka xunxun wejigooda in alla ku tuso. Reer banu Israa'iil iyo qoladii unbaa waxay isweydweydiiyeen, Jureyjkan oo waa kan, waa nin cibaado badan, waa kan naag aad u qurux badan, laakiin quruxdeeda bala ku qabto oo suuqa gashay, ayaa tiri Jureyjka sheegaysa anaa fitnayn karaa, ma samayn kartid baa la yidhi, bal igu daya bay tiri. Jureyj bay isu soo bandhigtay. Jureyj cibaadadiisu hooyadii baabu la hadli waayey, ma naag kale u danka leeyahay, cibaadadiisu iska wata, waa u juuqi waay. Jureyj markuu la hadli waayey, ayay dhoobi ama qawsaar kan xoolaha raaca oo xero ka hooseysa halkan xoolaha ku xaraysta ayay isu dhiibtay, ninkaas iskala seexatay, ilmay dhashay. Magaaladii intay geysay bay waxay tidhi ilmaha kan Jureyj baa dhalay, odayga soomaacada ku cibaadaysanaya Jureyj baa dhalay. Magaaladii waxay yidhaahdeen, ma ninkii annaga awliyada isaga kaaya dhigaya halka kan galay baa ilmaha kan ka dhalay, waa la soo carro, meeshiisiiba waa la dumiyey. Dad qaylinaya, war maxaa jira buu yidhi. Waxaa la yidhi, gabadha maad ka sinaysato ilmahan baad dhashay.
إن يريق السيب بولي وعبادة إستاء إلهي سيبو بريي ربو بريي كدبنا بل إلمه ما بولي إلمه با الله يارد واكم باليد إلمه يرودين ربت الوسيدو إلمه بو قجي وحيدي يا ولد من أبوك بولي وارواكما أبها وإلمه يرودين ربت الوسيدو إلهي با كهد لي وكي يرابا وحيدي قوسير كاي دلي تنارق الراع ولا ماشي كوهيا كاسا أبها يا بولي قصدتني دور وحبوي تلماميسا كو وحكو وداي تلماميسا وحويان أولياء إلهي هدات كمتو هويكو هبارتو وخوض عيوغو وحالا باداي تلماميسا وحويان قفكو هدو ربك السنب وعابدو إلهي عبادة دي سيساقنا محل هيا نكا كريم تحام بكو جريا إن الله استو ولد يرو الزنا وانو دالين وناكحما إله دي ساقار دالي إلهي مركو بريينا وحو ويديي كاير إن لغا حديو إلهي كرامو سيائن ويل كيير كهالدو نكا كرامدو كرنا عيسي الماء انتو قوشي لمن أبوك المو هدل يا إسلام تكو تري إلهي وحكو بريي وشيغ دمركا حنحنا الله إنو كتصو إن لا تسدى يد وابي قبصت ما هدو مرحن مو أرقو قولي ويهر تاقنتو وحيلا دي هدقا إن المهان قرنا لي هبار كيدي باكو دعي لكن دنك كلنا وحينو اركينا عفيفن مديسي دورسوني ديسي وناكتن كدور سنادي اي ويسو ديبي واي واخ كاستو اي شيكتي ان الهي حتى المها ير اوغه هديو مر خاطي او هلي اذا عفيفن مده هدات شابو دور سناتو بلايو انك كلا الهي كاغا فصاريا امتحاناتك كلا مصايبتا اي نقونيسا واحد الهي او توسوشو او ربي سبحانه وتعالى وكاغا فيدو عفيفن مده واتا مركا ايها الاخوه إن عفيف للنقضة أمركا إن لا دور سنادا سيبا نكا دالين يرد إن لا دور سنادا ووحيابا وقوة وين الدين تينو كودا واقس إن لا دور سنادا وحقفكا كو كالمي يجرة وشريعة دوين فرطي وحاو حكم دا الحياة حشودك رقوينو حشوده هبلوهنا حشودان وحكم دا إن لا يسكود حدارين رقي يدو مركا لبا مجتمع وكلا سوعان انت ينقون كرام بين النقضان وحا كم ده انان شاكادا لبادين ودالين يردوا نحنح بادانتي تليفوننا دان يوحان لغا هالله يبابك ان الله اسكر دافو وإلهي سبحانه وتعالى وحا كم ده هديب الله يصوب هدو الله هدلو وحبال لك اللي يبسني يا ما وحبال لي سويدين يا إلهي وحدي فلا تخضعنا بالقول هذا لك ها هدلنا لما أوران دمرو رقية دمر موضة هدل كرار لما أوران لكن وحالا يدي محي فلا تخضعنا بلا هدل كهي تشتبيننا او تشتبسكو إنكو اسكو وحشيغينا أيا وحالا شيغي يكالهم قري ولا اللواي مساد بحشة سينا يسا هدينا توتلاه دو يا داي تلاوه برال كاني مسال سيئا labadu baa walaba eray oo isku intii laakiin sida loo yiri ayaa kala gadisan ilaa yuhulay fala takhda'na bil qawl hada al kahajjabinnina hoos waxun guri ka keena ninka wax walo gabadha kamidiba sanqadheeda baynu dhay ilaa quraanka muxuu ku tilmaamaya quraanka muxuu sheegay fi suurati an-nur wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma عجها يدل كقطب من باليه، وعجتون كسر رجوا سوتشي ديا، نبض قدو قدو بتيدو، رجوا سوتشي ديسا، إلهي بوا حلاه دمر كويا عجها دل كقطب من، إذا وحن لنا هديل الربع العفة هديل الربع، دقن السلام وينو ماشي ما ضه، والدك وحن لنا هاي، أنت إنه هبلها دوار مرن لهين، حشمة ديا دقن كإسلام كوا برايا برا، أوه. أو إني إنه إنا مدي حبلك على الصعنة أو إني حجابته أستر كذا قادته أو عقيدة هي الدين هي آخرة هي واحد دوري كرقف كانوا حجين كرا وحزام أو إني إنه بره وقف كانوا النار كفكرة هي جنة هي شرفتي دي سيا مجيسة وكفكرة كرا هدي أخلاق ضعي قاب كأول لسه تبلشدة أخلاق ده الله لسه ولكن تشوفي تيفي دي يقولون كي الراديو يدي وحن لغا ودو ناغهن سلولايا هويو ين سلولايا كجرا ما هاين ير يعني دقنكو مركو حمادو حمها مركا دبه وناغ نوقدا
مكة هذلا يقف كونه قبي تريا ما هستريا ما عين كان وأدب واللغة ولا ترين كرا لكن تان لو ده موسى قلاط ماي هرت هدية نقا كم يشرتو هدية نقا سوامالية ده موسى كم يشرو هدي لو غدا هدية نقا بالله نولنا هدية نقا قالت ويان موسى كو سوامالي قال كي إنجليزي أنت لا سعتا بيجليا وحلا طبا بوجه الرئيسي سعب كده يتم يشرتي عاجه دول كو قرعي يشرتي ما يشرين وحلا طما إذن نقنا وما هو نقن قالت هدنا وما هو هدعت كلاله ده هد مسلم ماها وحبون بلشدة مسلم كاه ما ملكية دولدة ويالك يدتك مسؤول كاه معلمين تي يدتك سكولة ده شوغا إن حشمدة إيا حياة دي بلون نوليه هدي اللي الربو إن يدومر كنا عفيفات نغضان رقنا وعفيف نغضه أبوالي بوش علي ينتي سوين دور صناته أبوالي بأين كي سوين دور صناتي ينتي سوين علي لكن هدنا وضادي لما هي وضاك لين كن راض عيننا ما هين قال انت ينوتي ما دو ما لين والبختان فرعون با وحماية ايو عبت وحي قادة علماء دي ان الله قوية رأي ريكا هدلان وندمر كهوستو دي هالكاسيو هيا دي وضو $8 لغو بحيو ما ها هين لين هاي قالوا اسكت ختان كفرعون قاعدي وكايمي اسقى حزام كان يا وحن وتا يا فرعون يا وحن ودن اسلام كان هدينو نقنا وحن ودمي بابايا حشمدي يا دقنكي يا حياقي يا ددنمدي انو سو نقدو اسلام نمدينين انو دبو نقنا دلن يرو يدنكونا ساو دور سناتان كو مصيرات كبخ مصيرات كو الله با مصيرات خارجيه وحا قفكا كعيه قفكا بني ادم كاي مال هدو قادات شرطة اخترت انو صور نقضة ومالها نبي يوسف ايو محالة اذا انك قدكو كدو مي ايو جريجي اني من كان يقول ماشا خطرت انت قادين بيها دانا دور صنادين سيلا انو قلت الماما اخرين الدليل هلين لكن انك شرع قوحينا فري ماشا اني انن قادين مركو هرين مالكو هرين سيكو جوك سنو او اه اشاد الله بو وحبه وينك هسي ايجي oo ah inaan taay xishood oo ah inaan ka xishood oo ah isku dhex darsamina waxaan oo dhami waxay xizaamuyeen waxay teed u yihiin in wixii ugu dambeeyo zinay u dhaco waa ifatu lisan ya sam'i ya basar ilaahay quraanku ina farayeen inuu isheena dhowro sayno afif nimada u gaadno idan musiraadka kharajiga oo hawasteena shanta ayna inuu ilaalinno waa ko darka iyo maryaha inu xidhanayna inaan ilaalino raguna marya gaaleedkan tirada badan leh in la iska daayo marya gaaleedku had baynu gaarsiisanahay inaad aragto qof salaad tukanayo dabadu qaawantay masaajidda baladu ku gala safka ka horreeya inaan ku tukanayo dabadiisa ku muuqanaysa waa ceeb salaadina saxi mayso laakiin gaal baa inoo soo tolayo maalinba mood u tola mid dabada laga xidho mid candhada hoosteeda laga xidho mid bawdiyaha laga xidho waa dhar gaal waxay ahayd ama inaan dhar muslim soo tolo ama dawar walaheena inaan u tagnay dharka tola jirno tolano libaaska hablo qaadanayaan iyo ka inamadu qaadanayaan labaduba dhar muslim inuu noqdo dhar awrada asturo aan ku dhajisnayn oo fool xumeyn waxaan u baahanay marka waxaasi waa musiiraadkii kharijiga ahaa musiiraadka nafsiga ana inaad iska deyso oo ah dhalinyarada waxay u baahan tahay dad camaliyiin oo mashquula inay noqdaan haddaad energigaaga isticmaasho dumarka iyo waxba waad ilaabaysa haddii se energigu intuu kugu kaydsamo maanta dhan aad maqaaxi fadhido sheekeynaysa aanad waxba qabanin cunnana aad dibirtay fiidka markaad tagta guriga sawiraa indhahaaga hor yacyacyaan jirin riyadaa kugu badan laakiin waxaasoo dhamma waxay ka yimaadeen camalla'ida qofkan sida neefka xoolaha waxna cunaya beer kare u jiifsanaya waxaad u baahan tahay kow inaad shaqo samaysato wax akhriso wax taalaco wax baro xoogso wax qabo xataa cayaartag inanka galabta kubadda soo cayaare dee isna aan salaadu ka tegin caawa meel la qaban maayo iska seexanaya u daalan yihi socanka maaha inanka basketball soo tuurtuuray caawa isna meel la qaban maayo energigaagii baad wax kale ku isticmaashay ninka intuu meel fadhiistay saddex saacadood buug akhrinayay waa daalanya wuu seexanaya haddaad si energigaaga isticmaali weydo kugu kaydsamo
فيت كاتشي أكبر أبيه بلا يلا هذا اللي حاجة كبود يمشى كبود إذا كو ده اللي يرى هذا ربطان فراغ كبحة فراغ ودتك الدله قف عمر جيسي وح وكوك بتجرن ويواعب عمر جوا النعمة قال لك السيء هذا النعمة ده جرنب ويدا واحد قصة ما يسات رام حين كود الله وقتها واعب فراغ قاسي ومصيراتك داخل جابو كمدي فراغ عمرك وكوت ربطه عناد وكوت ربطه هذا يدع عناد وكوت ربطه أنا يدا سكير ريبا لقولي حتى يوم حي سماء صوم بالقولي نين قاچون يا دمر كم فكره برك اللي درجو يا دمر كلا فكره إذا هذا صوم تنا وحنو هذه لا بيسة نبغو حلو ورنا اللي يروي قور سدى هذا تأودي ويدان طريقة كلاي دفر نوام حيمون نبغو لي ده هو صوم دلني يرى يسون كيرنو هدون نغضون بالكبل رمضان دون بس سكتان صوما انت الله وافتي يا الرقا ايوا انت رمضان تصونتا لكن وحل ينو بني انه الخميس صونو او سنين صونو او ايام البيت كصونو او مال ما ترى بدر السنن او صار ري صونو وحا سو دمي وحا ويان لتربيه الانفس ان لينو ربايه او دنبين هذا يدلني رادو دور سنوات وحين أورس أبول شق روح بدل ما دلنس أو رقي الدمر بدل أورسون وزنا إياه حنو نضفا فيه قلن قرد مك بحي أو عبادة إياه وحصوصار إياه مشغول وحك لكوة وحن كسو كوبة يا مركة نبي محمد عليه الصلاة والسلام دعوين كيسي وحكم دها اللهم إني أسألك حاو نبي كدو عسيني اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى دور سوني وإلهي ويدسني بضيع إن إلهي سبحانه وتعالى دور سوني ويدستان نبي الله دوري أيها دنا إلهي دور سوني ويدسني إذن دور سوني دوا مجاهدة بين لينه ووح ددال وباهن وبرياتك كبته إلهي برياديسه هي عبادة ديسه هاد كبته وباهي بلشدي دور سوني دو كبدتانا خير كعقبته إلهي وحكبر يا سبحانه وتعالى إنه أننا ندوره إذن كانوا يدين دوره تذكر المسلمين تعرضنا دين تودو دبوق علي سير دور سبحان صلى الله على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.